ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى قربانا مبينا ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما سلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أهلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وبدله عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما لكن الله يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله فضلوا ضلالا بعيدا إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا إلا طريق جهنم خالدين بسم الله وكفى السلام الله عليكم مدن ايال اي مروين دعالة ادونك ملك استوادك جوكتان معنيه وحانك عذر داران ايا انان سيدة آن ربو انان اقود بنكرين وربان ادين هيا وحساسي اه هدي الله اود لأو كرع للنقضة هلو السلام عليكم لايف كاهدان صوت قلي وردك دقا مياه جرى كلي اوكي انا اكسو وعاي ان شاء الله هي انا اكسو وعاي قبط
marka ugu horeysa waxaanu leenahay ciid wanaagsan ayaan idin leenahay meel walba aad joogtaan, si kastoo aad inoo daawanaysaan iyo si kastoo aad inoo arkaysaan. haddii carabkaygii erayada uu qaban waayo waxa weeye maxanuunsade waa shaydaan, xanuun baa jira, marka sidaasi daraaddeed la socda. laakiin waxaan rabaa in dhacdada taagan iyo waxaan ka soo hadli jirnay ardaynuna s m c iyo jugta culus inaan ma arkaysa idiin sheegno. walaalayaal, saad ka warqabtaan ama aad ka dheregsan tihiin, annaga life-ka few iyo beese jacayl iyo inaan magac ku yeelanno keliya uma aynan soo gelaynin. waxaan arrinkan u hayaa dadka Maryland ayaan u haynaa. ummadyahay, haddii dhaga aad leedihiin, haddii wax la idiin sheegi karo, annaga meeshaan duruus iyo jaamacad baan ku haynaa sida Ilaahay ogyahay. wixii Ilaahay dartiisii loo wado ayaana meel imaanaya, wixii kheyrallaahi loo wado meelmaba imaadaan. marka waxaan rabnaa arrinka aan idiin soo tebinayno waa Ilaahay dartiisii inaad nala qaadaan, haddii macnihii dad wada dulman aan nahay oo aad macnihii ficiltan aad keentaan. walaalayaal, ayaan dhaway diyaarad ayaa macnihii lagu soo riday Bardaale, gobolka Bay, jamhuuriyadda barakaysan ee Maryland. diyaaraddaasi dad reer Maryland ayaa ku baaba'ay, sahay bay siday, Itoobiyaan baa soo riday. waxay isku dayeen qolyaha reedow reedow, jasaaka allah khayr dhammaantiinnii, inta macnihii allah ku caafiya i tiri, inta xanuunsan oo kalena dad baa xabsiyadaba ku jira, laga yaabaa muslimiin ah oo dhibban, iyagaa naga sii dhib badan, ilaahay ha fududeeyo iyaga. marka waxaan ula jeedaa nimankaasi macnihii madaxweyne Mukhtar Rowow meesha laga qabtay lagu bedelay, oo macnihii kursiga dhiigga leh iyo reedow reedow waxay isku dayeen in ay dhahaan diyaaradda macnihii shabaabaa soo riday inay dhahaan, laakiin arrinkaasi beenuu noqday. annagaa beeninay diyaaradda meesha xabadda ay kaga dhacday, ee baalka macnihii ay kaga dhacday, taangiga, wixii oo dhan waa soo sheegnay, meel ay galaan bay waayeen. haddaba walaalayaal, maantana diyaarad xamar ka timaaday oo ku sii jeeday qansax dheere, gobolka Bay, jamhuuriyadda barakaysan Maryland, ayaa lasoo rasaaseeyey oo xabada lagu soo riday. xabadihii mar haddii lagu soo riday, qolyihii meesha joogay ee tiimka reedow reedow waxay isku dayeen in rasaastaasi diyaaradda lagu soo riday ay dusha ka saariyaan xarakada Al-Shabaab. Al-Shabaabtu macnihii wixii xunba xaawaa iskale iyaduna way qaadataa sida qaalibka ah. marka sidaasi daraaddeed horta diyaaraddaasi macluumaadkeeda waxay waday iyo meeshay kusii socotayna waan idiin soo sheegi doonaa. waxaan rabaa inaan walloweyn aan fiirino bal talow talow, maxaa madaxweyne Mukhtar Rowow loo xiray? yaa ka dambeeyey? yaa General Shati Guduud weeraray, faarfaare ugu yeeray? yaa Ustaad Cusmaan 47-dii tooreey leego Maryland lagula dhufanayay qolyaha salballaar ay ku dhufanaysay? yaa macnihii garabkiisa ka baxay Sheekh Abuukar oo aasaasayaashii RRA ahaa, oo markii lasoo qabtay Bay iyo Bakool shabeellada hoose laga dagaalamayo, yaa dhabarka ka toogtay? yaa fududeeyey dilkiisii? annagu waan idiin sheegnay, waxaan idiin sheegnay maayo dad aad u tiro badan baa tihiin, laakiin middidu waa adinka, kuwa kalena waa soofayaasha. macnihi way idin soo soofaynayaan, adinkaa laysku keen gooya, geesigiin idinkaa dila, xaasidnimada idinku badan, macnihi waxba isuma ogolidiin, halyeygiina adinka ayaa si xun u dila. si xun u dilidda keliya ma ahan macnihi xabad keliya ma ahan, macnihi idinkaa bahdila sida Madowga Nuuno aa ku samayseen idinka ay annagu ma garanayna marka waxaan samayno waxyaabaha qaar. macnihi cadowgu waa ka adagnahay, laakiin adinkiiyaa isdilaya, annagu marka meelaan u qaadna ma naqaan, idinkiiyaa macnihi war iswaran hudaynaya, idinkiiyaa middida dhabarka iska gelinaya iyadoo cadowga loo sii jeedo. That's the main problem, dhibaatada ugu weyn idin haysata waa taa. haddaba si dhibaatadaasi looga baxo kama fursanayno, anuu ila dhashay
isku jifaan nahay adeerkay weeye abtiibuu u yahay haddaydan ka korin dadka ma ilan haddaydan ka korin wallaahi billaahi tallaahi kolley qofkii naga dambeeyana documentary waay adduunyada hadday sii jirto waxaad noqon doontaan sida la idinku soo tashaday iyo sida aad u dhaqmaysaan haddaydnan ka korin ninka dalka khatar gelinaya jiritaanka ummadda khatar gelinaya oo dubka adiga adeerka ah ama abtiga ama eedada ah haddii macnihii kow number kow adiga aad qaban weysid ma sii jiri doontaan waxaad noqon doontaan duulkii ba-ay baad noqon doontaan dabaaljiriin baadna ahaanaysaan weligiinni waana ku dham waana laydinku ku dhammaynaya walaalayaal waxaanu diiradda saaraynaa degmada wallaweyn gobolka baay jamhuuriyadda barakaysan ee mainland wallaweyn maanta dhacdo la yaab lah ka dhacday oo aad loola anfariiray aad loola yaabay wax mucjiso ah ayaa ka dhacay annaga wararka hadda macnihii markaan sidaa u fiiriyey waan xanuunsanaa waan yaabay hadde ma fiirisay keliya ma war keliya maya caddayn buu wataa fiiriya annagu iskama hadlayno wax lala yaabaa ka dhacay walaalayaal hadday sidaan tahay marna waa niyad jab haddii macnihii cashar lagu qaatana waa laga barmoosi karaa dhibaatada tan wallaweyn ayaan dhoweyd laifyo aan soo galnay walaalayaal haddii cajaladeenna gadaal aad ugu noqotaan waxaanu ka dignay oo aanu sheegnay wallaweyn kow ciidda kadib in lasoo weerari doono qorshaha sida uu yahay salballaar ay soo weerari doonto oo la gubi doono oo la ceyrtayn doono qorshe kale oo waxaan idiin sheegnay in dowladda niman ka socdaa lasoo diri doono oo salballaar ah ay dhihi doonaan reer wallaweyn dadka idinku soo duulay iska celiya dagaalka markay galaanna guutooyinka dhabarka ay ka toogan doonaan hubkana laga qaadi doono la baabi'in doono lana dhigi doono marka la baabi'iyo idinkuba ma annaguba kuwaasi waa weerarnay idinkuna marka sidaasi daraaddeed qorshahaasi lagu dhabarjebinayo ummadda mainland waxaan idiin sheegnay waxaa ka shaqaynaya nin la yidhaahdo cumar xaaji cumar axmed oo loo yaqaano cumar caytamow ama haddii si kale aan u dhigo cumar axmed eenow saandheere oo ku magac dheer cumar caytamow oo wasiirka dekedaha maamulka reedowreedow ku magacaaban oo wallaweyn ka dhammaan waayey iyo ninka la yidhaahdo maxamed macalin koosto oo kusimaha guddoomiyaha degmada wallaweyn mainland anigu sinji qofna wax kama sheegaayo labaduba mainland bay u dhasheen waa walaalaheenna wax ma hogaamin karaan haa ma la hogaamin karaa haa ma la dooran karaa haa wax ma dooran karaan haa laakiin waanu ka dignay nimankaasi in ay u raran yihiin salballaar inay u raran yihiin dadka wallaweyn ee gobonnimada mainland bannaanka keenay oo duulaanka lagu yahay kuwa u garba duubaya lambar kow inay ummaddu iyagu ay yihiin oo macnihii cadaawaha macnihii dadka u jilcinaya hubka ka dhigi raba dhabarka ka toogan raba wallaweyn cumar eenow iyo ninka la yidhaahdo maxamed koosto inay yihiin annaga waan idiin dignay laakiin dhegiin inay wax galaan baa fiican annagu waxaan u soconnaa ummaddan inay xorowdaan u soconnaa habartay iyo kuma shaqayno soomaalidu waxay tidhaahdaa maalintiina habar adeer maalintiina oday oday habeenkiina habar habar warnimada haddaynan sidaa ka kori karin annagu allaahuma ballaqto sheegid baan leenahay jacayl gooniyan uma qabno nacayb gooniyan uma qabno xilla kama bursanayno aqoon gooniyan uma lihin laakiin siifigoodaan haynaa iyo meelaha ay ka soo shidaal qaataan wax kastoo ummaddan khatar ku ah haddii wiil uu nebi dhala yahayna inaan ka digna ayaanugu jirto ama ukriye aan ka noqonayno
warka inuu inaa fahamtida loo fiican loo baahan yahay. Walaalayaal, haddaba digniinahaasi annagoo dhiibnay ciidamadii hoteelkii lagu shiray baasto aan idiin sheegnay, isgoyska baasto xamar, shirka ay ka qayb qaateen taliyaha guutada toddobaadii urur 24aad, xalay aan idiin sheegayo, shalay cajaladaha ku noqda, ciidamo lasoo dhoobay kaba hirig iyo macnihii qabyaxaas iyo dhebiyow si ay u weeraraan walloweyn oo salbalaara guutada toddobaad oo iyaguna salbalaarahay si loo baabiiyey ay macnihi marka baxbadda ay bilaabato ay walloweyn dabka u geliyaan. Maanta marka maxaa dhacay? Maantay maxaa dhacay? Maalintii shalay ahayd ciid bay ahayd, waa la ciiday Soomaaliya. ciidda markii la gaaray walloweyn, ummaddii reer walloweyn waxay isugu soo baxeen magaalada gurigooda, mudaharaad bay sameeyeen, waxay soo qaateen sawiradii guddoomiyaha geesiga ah haliyeyga Maxamed Siidow bay soo qaateen. Waxay dhaheen annagu guddoomiyaheennu waa qalbigeenna, ma dayn karayno ha hoggaansimadiisii baraha bulshada inaad ku aragteen baa laga yaabaa. Dadkii maalintii ciidda ahaa ee reer walloweyn guddoomiyahoodii laga gardaran yahay, gurigiisa lagu soo weeraray, macnihii la qabtay oo la xiray, waa la soo weeraray, waxaa loogu yimaaday guryahooda. Dadka macnihii la xirxiray waxaa ka mid ah dadkii halgamayaasha oo waagii fara badan iyo fadhi xume iyo caydiid ay walloweyn iyo garoonka Balidoogle ay furugow Mainland ay xaaraanta ku haysteen, raggii caydiid kaballa'aan kaga saaray walloweyn gobolka Shabeellaha Hoose ku jira, yaa ku jira ma garanaysaa? Waxaa ka mid ah dadka macnihii la xiray dacaarkuus oo halgamaa ah oo macnihii lixdan jir ah la garanaayo oo laga baqo salbalaar oo dhan ay ku kaad macnihii qadiyadda Mainland ilaa araradii soo dagaalamayay waa lala baxay. Waxaa la xiray mas-uulka la yidhaahdo Cabaas Maadow Muuse oo isaguna halgamayaasha ah, waa dadkii dalka u dhashay waay. Waxaa la xiray Baabaleejo ayaa la xiray. Waxaan u malaynayaa dadka qaarkii waxaa la xiray Fa'aad Briis ayaa la xiray. Waxaa la xiray Samadoon Xuseen Caliyow ayaa la xiray. Waxaa la xiray Xabashow ayaa la xiray. Adigu shacabkii waa la qabqabtay, sagaal qofood oo halgamayaashii ka mid ah ayaa laga dhex siibtay. Maxaa loo bartilmaameedsanayaa? Nin kasta oo dhiig leh, nin kasta oo damqasho leh, nin kasta oo dadnimo may ah ay ku jirto ummaddan si loo baabi'iyo waa la siisiibayaa, sidaasaan idiin sheegnay. Wayna socotaa Cumar Eenow wasiirka dekedaha kan ku magacaaban iyo Koosto salbalaar bay u shaqaynayaan, horaan idinkugu sheegnay. Yaa xiraaya Koosto oo ku magacaaban guddoomiyaha degmada iyo Eenow? Haddaba aadanow ma been baa sheegaysaa? Markii la xiray shacabkii oo loo bartilmaameedsaday maalintii ciidda ahayd, sideed u taageerteen Maxamed Siidow guddoomiyaha degmada oo hadda Baydhabo ku sugan gobolka Bay, jamhuuriyadda barakeysan ee Mainland ku sugan, sideed macnihii maalintii ciidda u taageerteen daraaddeed loo xiray? Markii la xiray halgamayaashaasi walloweyn oo dhanaa kacday maanta saacadda markay 12:00 duhurka marka ay ku aadanayd ama ay dhaweyd, salaada duhurka markay dhaweyd ayaa la xiray magaaladii oo dhanaa kacday. Waxaan u malaynayaa media wax badan oo idinka qariya idinma sheegayaan. Magaaladii oo dhan baa kacday, hubkii baa lala soo baxay. Koosto iyo ninka la yiraahdo Cumar Eenow
markay yaabeen oy naftooda u yaabeen ayay xabsiga degmada ay ka sii daayeen halgamayaashii ay xirxireen iyagoo u shaqaynaya cumar iyo koostaha salbalaar oo qof walba oo dhiig la soo siisiiba la yidhi soo siisiiba si xaniyaha dadka looga saaro. Haddaba walaalayaal, ma arrinka intaasuu ku ekaaday? Maya, markii la sii daayey haddana koosto oo kusimaha guddoomiyaha ku magacaaban iyo wasiirka kan sheeganaya ee cumar eenow saan dheere maxay sameeyeen? Haddana waxay waceen kow, markay xiraayeen guutada toddobaad ay adeegsadeen, guutadan toddobaad oo min afgooye ilaa ehewalla weyn fadhida oo macnihi taliya uu ka yahay shuutay in adeerkii wasiir islow cumar xaaji gaashan la dhexe abaanduul uu ka yahay nin uu xiran yahay la yidhi, laakiin aan xidhnayn oo mushaarkiis qaato qaylaya tumanaya oo salaad fiiqow la yidhaahdo oo maarkayse cabdullaahi dowle maylan u dhashay booskaas looga qaaday lagu bedelay ilaa haddana isagoo uu xiran yahay laleeyahay aan jagada laga qaadin oo amiin jeesow ku beel ah oo dadka dhulkan ku soo duulay dhinac ka ah. Guutadii iyada ahayd ayaa loo adeegsaday dacaarkuus iyo halgamayaasha dadkii caydiid hadda ka hor kabala-aan ka eriyey walaweyn aan loo adeegsaday. Guutadii toddobaad marka loo adeegsaday, shacabkii ay hubka qaateen oo cumar eenow iyo koosto macnihii ay u mari weyday oo sheekada ay dhanaanaatay, iyagu waxay doonayeen in la qaado nimankaasi marka ay degmada ku xireen bilidoogle in loo gudbiyo, markaas kadib xamar ay ka dejiyaan salbalaarta rasmiga ay gacanta u geliyaan, baashooda ay fogaato, nimankan nimanka qaska magaalada ka wada la yidhaahdo la marchandisegareeyo, dacwado beena laga sameeyo, godka la geliyo. Qorshaha sidaasuu ahaa, saa uma jeedid. Markii sheekadii ay kululaatay oo dadka hubkoodu ay la soo baxeen marka ay dhaheen halgamayaasheenna ma dhici karayso, eenow iyo koosto way soo daayeen iyagoo naftooda u yaabay, dadkiiyaa ku kacay. Markay haddana ku yaabeen ay soo daayeen, khiyaanada kale oo shacabkooda u maleegeen fiiri, koostay iyo eenow waxay sameeyeen bilidoogley la hadleen. Bilidoogle waxaa fadhida guutada danab ayaa fadhida oo kumaandoosta danabtaa, waxay dhaheen shabaabaa na soo weeraray na soo gaara, magaaladii shabaab baa soo galay dhaheen. Xoog uma hadli karnaa leada, wallaahi waa xanuunsanaya, horaan kaga baxaya insha allah warkaa idin siinaya. Waxay dhaheen magaaladii shabaab baa soo galay, walla weyn shabaab baa ka dhex dagaalamaya, shabaab baana haysta, soo ordaay danab oo dheg la qabta aan lahayn oo macnihii tegnikadeedu ay wadato oo kilkilmayso, walla weyn ay isku soo xaaqday. Dhowr kilomitir ay u jirtaa ileen garoonka uu u jiraa walla weyn. Danabtii markay timaaday magaaladiibay square ay ka qabatay, way ku wareegtay, waxba ma jiraanba, waxba ma jiraanba. Markii dambe la yidhi shabaabkii la sheegaya aawe. Danabta intay soo socotay si shacabka aysan ugu qaldamin, shacabkii taleefona loo soo diray, waxaa lagu yidhi nimanyow macnihii danabaa soo socota, shabaabaa magaalada soo weeraraa la leeyahay, si aan la idinkugu khaldamin qoryihiini gudaha gashada oo shabaab aan la idinku malayn oo dabka macnihii aan la ydin gelin, ileen cumar iyo koosta waxay dejiyeen shacabkan oo hubaysan. Hadday awel macnihii u mari weyday guutada toddobaad, shacabka hubaysan magaalada iyagoo dhex jooga, shabaaba magaalada soo galay inta la yidhaahdo danab oo socota inay soo gasho, shacabka dhegta ay dhiigga u darto, macnuhu sidaasuu ahaa. Shacabka hubaysan oo magaalada maraaya inay dhigta dhiigga u darto danab iyadoo maarkayse macnihii u haysata shabaab inay yihiin dadka sida macnihii loogu sheegay in magaalada shabaab ay soo gashay ay dhex joogto. Marka khiyaanadaasi ayaa dhacday. Su-aal baan idin weydiinayaa, khiyaano midaasi ka weyn dad halgamayaashoodii maarkayse macnihii ee xirxiraaya sideed maxamed sidoo u taageerteen daraaddeed, ee dad maarkayse macnihii dadkoogu raba in la baabi'iyo
oo weliba masabit iyo been samaynaya walla weynaya haddii ay idin cuntanto iyo reer maylanow annagu dabadeenna ka bannaanka ayay dhihi jireen dadku. Annagu dhinac lama jirno, annagu waxaan nahay SMC iyo jugta culus, qofkii raba ha hoggaamiyo annaga, laakiin ummadda danteedaan aragnaa. Annagu waxaanu aragnaa macnihii meesha dhibaatada ay ka taagan tahay aan aragnaa. Dhibku waa dhib. Nin maylana inuu dhibtooda ma ogolin, guryaha maylana in la gubo ma ogolin, shacabka in la laayo ma ogolin, gabdhahan in la kufsado ma doonayno, dadkeena in la bahdilo oo masaakiin laga dhiga ma doonayno, asaagoodu in macnihii loo jebiyo hubka looga dhiga ma doonayno, ma doonayno. Ma arkayse eelaay xun baa tahay in qofka gurigiisa lagu dhaho oo isagoo macnihii lagu soo duulay, macnihii lagu gumaysto, ummaddan oo dhaqaaliyan loo haysto, ummaddan oo dhul ahaan loo haysto, ummaddan uma noqoto intaas ka badan. Annagu walaalahayagu Cumar Eenow iyo ninka la yidhaahdo ma arkayse macnihii Koosto kama heelinayno, umana dhinac lama safnin annaga, laakiin waxay ku sugan yihiinaan sheegaynaa. Khayaanay wadaan, ummadday khayaanayaan, ummadday baabi'inayaan, qandaraas xun bay soo qaateen, hilibkii fantada loo tuuray bay soo qaateen ay cunayaan, dadkooda in la dhameeyay qandaraas ku qabaan. Ummaddaana dhammayn uma noqoto, ummaddan salbalaar dambe in loo soo wato uma noqoto. 96 baan eednay, waxaanu eednay 91, waxaanu eednay 94, waxaanu eednay ma arkayse Tuun iyo Tooroboro oo in dhacda bay dhaba la keenay, waxaanu eednay Sheekh Shariif xilligii uu madaxweynaha ahaayo ilaa buura kaba la geeyey, tiye Cabdiqaasinaan eednay Shabeelada Hoose macnihii gacanta loo geliyey in dhacda, waxay eedday xaajada Tantiye Xasan Sheekh oo iyaduna ilaa buura kaba ciidamo daadisay. Intaa ka badan looma celin karo. Laba Afle iyo Gooban Le iyo Cirfihii tegey iyo ma arkayse Nuur Xayir iyo ma arkayse macnihii Liibaan Dhamaaq iyo ma arkayse macnihii Cumar Xaaji iyo Xasan Jaamici iyo Hala iyo ma arkayse Iimaan Elban iyo Indha Cabde iyo Cabdi Qaybdiid iyo Axmed Gaashaan iyo ma arkayse Ina Jimcaale, intaasi iyo kuwo kaloo ku hoos duugan, Cali Aadan, Ina Raage, Cabdalla Cali Mire, ummaddan intaasaa dhib ugu filan. Haddii alihiin la yahay qabiil qabiilka iska dhaafa, nimankaasi janno idinma geynayaan, nimankaasi shaqaalo weeye. Ma ahan Koosto iyo Eenow kaliya, lafta gareen ka bilow. Waxaad ku cijisaa ma arkaysa Cali Wardheere, waxaad ku dartaa maqaayaddaa ii shidan, waxaad ku dartaa macnihii ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Biif Baaf, Xasan Xamaali, Xasan Cadaylihii yidhi waxba lama kufsan, war waxaasoo dhan isku doon bay saaran yihiin. Shaqaalo weeye, saldheer iyo salbalaar bay shaqaalo u yihiin. Ummaddan xoroobid bay doonaysaa. Shacabow, haddii miskaxdiinu nadiif ay tahay, haddaad habarhabar aad u jeesanaysaan idinka idintaalla, allahuma ballaqtu. Laakiin annagu SMC iyo jugta culus waxaa xeerkeenna uu yahay ballan ilaahayna waxaanu ku galnay. Haddii laba degmo oo maylan ay tartamayso, xataa inaynan u kala hambalyaynin, waan u wada hambalyaynaynaa ama waa ka daysanaynaa. Laakiin haddii tusaale ahaan degmada Afgooye iyo degmada ma arkaysa Waajid ay tartan isugu yimaadaan, annaga Afgooyena uma hambalyaynayno, Waajidna uma hambalyaynayno. Tusaale yar haddaan ku tuso, haddii laakiin degmada Afgooye iyo degmada Dhuusamareeb ay tartamayaan, markaasi annaga Afgooyaan u hambalyaynayna hadday guulaysato, haddii kaleba iyadan la jirna annaga SMC iyo jugta culus haddayna. Marka 10 intaas ha kugu filnaato, ani ma iga sugaysid ama naga sugi maysaan? Macnihi Cumar Eenow baa fiican, sidoo baa saas ah, sidoo waa nin fiican, raganimadiisu bannaanka dhigtay. Markii hore nin xunuu ahaa, markii dambe nin raguu noqday. Annaguna hoggaamiyaheena waxaan ka rabnaa siyaasiga keenna annaga dhashay in uu nin raga noqdo oo kaalintiisa uu qaato gurigiisa aan lagu maamulin. Haddii waddadaas uu ku soo dhaco, haliyey buu noqonayaa. Sidaas si daraaddeed, walaalayaal, Koosta iyo Eenow nafsadooda haddii sida sidow oo kale ay noqdaan, dadka iyo dalka iyo diinta ay u daneeyaan, annagu madaxay noo saarayiin, waa heroes. Marka waxaa la isku haya waxay tahay
war adiga maxaa dadkaaga u baabi'inaysaa? Shacabka marka waxaan uga digaynaa nimayow, meel fiican baad joogtaan, dhabbo fiican baad haysaan. Su'aal baan idin weydiinayaa, labo iyo walloweyn middee badan, labo qofood iyo degmada walloweyn, walloweyn keliya oo magaalada 100,000 oo macnihii qoys ku nool, middee badan? Su'aashaasi adinka iga jawaaba. Bal haddii garta qabxada aan fiirino, marka doomaha ay tahriibayaan sida Yemen oo kale, waxaa la sheegaa doontu haddii 900 qofood ay saaran tahay, loo arkaayo inay degayso, 5 qofood oo burburan hadday saaran yihiin, ma fiicna, kalad waay. 5 qofood oo burburan haddii laga tuuro dadku ay badbaadayaan loo arkaayo, 5 la tuuraa, si 85 u badbaado. Hadalka aan idin dhahayno meel dheer buu dhacayaa, dogow miskax bisil baan wax u sheegaynaa. Sidoo kale hooyada uur kale iyo cunuga labadaba waa muhiim, naflay waa, laakiin markay isku go'ayaan, hooyadii hadday go'ayso cunugaasi daraaddeed, ha isku go'aan miyuu dhaktarku dhahayaa mise waa la kala badbaadinayaa? Cunuga iyo hooyada inuu dhinto midee roon? Hooyada inay noolaato, cunuga labadaba in la badbaadiyo. Haddii la waayo kan aan dhalan iyo macnihii hooyadaa sida, hooyadaa la badbaadiya. Marka sidaasi daraaddeed hadalkan waa u dhaadheer yahay, meel fog baan idinkala hadlaynaa. Haddii nin jeclaysi idinku jiro oo macnihii waxyaabihii ilaa iyo 91 aa ku baadeen hadday idinku jirto, ma xoroobaysaan? Haddii laakiin macnihii maskaxdiinu ay hore u socoto dalkan yaa wax u taraaya, sida Siidow oo kale, Mukhtaar Roobow oo kale aad leedihiin, waa guulaysanaysaan. Waxaan idin tusayaa dacaarkuus iyo maarkaysees halgamayaashii caydiid kaba la'aanta eriyey oo xabsi la geliyey. Annaga waa keennay, haddaan nahay SMC iyo jugta culus, xabsiga ayaan filin kaga soo duubnay maanta 6 saac markii la xireeyey. Haddaan idin tusayna, waxaa laga yaabaa haddaan af ka sheegno inay beeniyaan, ay dhahaan waa been, waa been, waa been, waa been, waa been. Meelba timaado, adduunyada waa hal guri, meel walbana Ilaahay wuuna joojiyey. Marka sidaasi daraaddeed, horta ma arkaysee mudaaraadkii waad aragteen, soo maahan? Haa, iyagoo xabsi ku jirana waa kana mudaaraadkii, macnihii kan uu ahaa taageeray. Okay, waxaan rabaa marka inaan idin tuso halgamayaashii oo xabsiga ku jira maantay, oo ma arkaysee Eenow iyo Koosto ay geliyeen sida dacarkuus. Bal ila fiirsada. Xabsiga walloweyn waay, waa kaa. Xabsiga ku jira oo macnihii xabsigii walloweyn lagu xiray ay rabaan Koosto iyo Eenow inay u gudbiyaan Bilidoogle, kadibna Xamar lagu shubo. Haye, marka nimankan, su'aal baan idin weydiinaynaa, nimankan Eenow iyo Koosto ma reer walloweyn bay u shaqaynayaan? Maayga oo dhan marka aan ka nimaano, ma reer walloweyn bay u shaqaynayaan mise waxay u shaqaynayaan salballaar?
su-aashaasi adinkaa idin weydiiyey. Ma dadkii deegaanka ku soo duulay u shaqaynayaan marka? Haddii halgamayaashii dalka iyagu ay xirxirayaan oo ay rabaan inay u gacangeliyaan cadaawo, ya mayay u shaqeeyaan? Maxamed Siidow, maxaad u taageerteen guddoomiyaha degmada Walloweyn? Miyaa dadka loo xirayaa? Yay u shaqeeyaan? Su-aal baan idin weydiinay walaalayaal. Soomaalidu waxay tidhaahdaa wax isweydiin ma xumee, wax isweydaarsi baa daran. Ha, yay u shaqeeyaan? Annaga waan idiin sheegnay cidday u shaqeeyaan, laakiin hadda adiga iswarso. Dacaarkuus oo 60 jir ah maxaa xabsi loo soo geliyey Siidow kadib? Ha, maxaa xabsi loo soo geliyey? Ma arkaysa Baabaleejo oo macnihii halgamaa? Maxaa xabsi loo soo geliyey Siidow? Walaalkiisii muxuu haleeyey? Siidow walaalkiisaa ku jira, maxaa loo soo xirtay? Maxaa loo soo xiray Siidow walaalkiis? Marka walaalayaal, meeshaan waxaa yaalla edab darro iyo gar ixbaa taalla. Annagu Enow iyo Koosto waa dad Maylan u dhashay oo macnihii walaalaheen ah, laakiin waxay u shaqaynayaan rimoor waxay wadaan salbalaar ay leedahay oo macnihii ku astaysan dadka Maylan in lagu baabi'iyo. Marka hadday idin cuntanto habar habar iyo qoloqolo haddaad taageeraysaan, annagu waxaasi kuma jirno. Haddii habar habar iyo qoloqolo aad u jeesataanna, annaga waxaa naga deeqdaa aamus. Sideennaba Maay hadduu ishaysto gudihiisii, waxaan dhahaynaa heshiiya joojiya, uma kala eexanayna, mana laga sugaayo. Ha, intaan u kala eexan lahayn waa ka aamusayna annaga. Haddaynan waxba dhihi karin, kala jooga luuqaddeenna waa kala jooga. Laakiin middaan way ka baxsan tahay, waa salballaar, shaqaale salballaar iyo reer Maylan waa. Waa shaqaale salballaar iyo reer Maylan waa. Okay, waan eegi doonaa eray khaldana meeshaan iga muuqda iyaga nafsadooda, laakiin waa eegayna bal. Waa ka marka waxay sheegeen annagu hadafkeenna waa Maxamed Siidow. Maxamed Siidow habeeni maalin bay dheheen, bal Walloweyn warka aan sheegay hadduu run yahay, Walloweyn baan ka daba baxaynaa. Marka Walloweyn waxaan isku dayi doonaa inaan idin horkeenno si warka aan sheegayno kolley hadda caddayn baan idin tusinay run iyo been loo helo, haddii macnihii ay naga qabanayaan. Walloweynay haddaad joogtid, waxaan rabnaa inaad noo jawaabtid. Walaalayaal, ma ku dheeraanayo qofkii macnihii Walloweyn jooga ama warhaaya uu soo wacatami karaa daqiiqado kooban, kadibna waa istuuraya. Halo, salaamullaahi calaykum. Halo, waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Isturiya SMC jugta culus ayaa si toosa idinla soo xiriiray. Walloweyn baad ku sugantiin, haddaanan khaldanayn, jamhuuriyadda barakaysan ee Maylan, daafeed wixii ka dhacay noo sheeg maanta. Asalaamu calaykum. Waalaykum asalaam. Ku soco wixii dhacay. Halo, asalaamu calaykum. Waalaykum. Wixii dhacay warkaaga isdabadhigo. Walaal, hadal walaal, walaal iska gaabi, aalada iska gaabi. Walaal, maanta waxaa maanta dhacay walaalihii maanta, dhalinyarada maanta aneeto nagala xiray maanta dacday. Marka degmada maanta Walloweyn, dhalinyartii shacabkii maanta aad iyo aad ayay u kacsanayeen. Annaga maanta waaneeto dhalinyara nagala xiray, dhalinyartii nagala xiray, wixii noogala xiray ilaa hadda waaneeto aan la sheegi karin. Marka hadda dhibaato ma haysato maanta, haddii dhalinyartii nagala xiray oo wixii nagu xiran aan la sheegi karin, berri annaga dumarkii ayaaba cabsi aan ku jirno walaal. Okay, dadka waa la idinka xiray, yaa idinka xiray dadka? Dadka la xirayna shacabka macnihii wayba yihiine, ma noo sheegi kartaa magacyadooda qaar ka mid a? Wiilasha nagala xiray waa wiilasha maanta nagala xiray waa wiilashana, waa Axmed iyo Ladoho iyo Cumar iyo wiilal badan maanta nagala xiray oo dhalinyarta ah. Haddii annaga shacabka aan Walloweyn nahay, wixii wiilashaas noogala xirayna maanta aanan garanaynin. Dhalinyartii guddoomiyaha ay ka mid ahaayeen
شلي حفلة بس كديم عيد مرضى حفلة يا لبيجي جري حفلة بس مية كحرتين وح على لي وح كحرتين ما طبعا أنا مش شيء كرنا أبان هذا شعك ولا وين أم هذه ما تقول يرت نقل حرة أنا لو بمالي هاي هذا بير وح كلا هذا أنا أنا ولا سمين كرا أدور رالية دلي يرضى ما أركي سي حقين لو حري ما دقمد قده هيدا وح مايا وحا ما تلو حري حبسيقا اوكي حبسيقا يا ما تلو حري دلن يرادا مركي اللي حيرا يي قول لوين مامول باد جوغا قدومية يو سير اينو انو جوغان رجعين يا يو قدومية كوستو يوغو مكمقنا يين مقالة مسوي جوغين مايا وي جوغين وي جوغين مركي اللي حيرا يي محانكو بهايا طان يرتا كوستو وي جوغي وسير وي جوغي هاد شانسة يحو جيران اوكي طبعا يجو مركي معني مركب ضدك اللي حيرا يو كالي واد حيرانتين كلية لما يرادي عيدا ايا صحرا عيدا كحيري نوعي اهايين مكوة ضنب اهايين وها حيري عيدا كوزير عيدا كوها حيري عيدا كضنب ايا حيري اوكي بوليس كي عيدا كضنب ايا حيري اوكي بوليس كو حا كجيران املاين يا تليو وان نين علي مايكل ايدهان او دو سمريب اي غرعيل كسو جيدا او 200 قفود او يران كديلي انت او دخايسا ولوين اي اف غوي مايلان ديلي ماركا ماركايس كواس ايا لا سوداي سومان ها ها اوكي فيلين ان ارغني او سردون كانوا نوص طليها بوليس قال طليها بوليس وافهمي معني فيديو هذا ورباهينتا ان كسي ديناي او سردون كانوا نوص دوبي وحا كدح موقنايي هالجمياشي سيده دعاركوس او كلي ددك عيديد كبل انت كساريا دكور ولا وين marka ma arkayse macnihi sahmiya dacarkus iyo dad la yaqaano in la xiray ha ha waaf ha sax waaf waa sax waa yelejo marka la xiray maxaa dhacay iyo faad minis iyo faad minis marka la xiray dadku maxay sameeyeen shacab hadda marka la xiray dadki shacabkii magaala dadki shacabkii magaalada markii dhalinyarta la xiray way kaceen waan banaan baxnay banaan bixi aan la sameeyay banaan bixi ka bacdi ayaa dhalinyartii la soo daayay dhalinyaradii markii la soo daayay haddana banaan bixiini kadib idinka shacabka reer Mayland wala weyn ah maxaa dhacay ma ciidamo kale idii yimaaday oo bilidoogle ka yimaaday oo kale ciidan kale imaaday baldoobe ciidan kale ka imaaday ciidankii aan maxaan ku dhahay waadaa meesha ay imaadeen wixii meesha ka dhacay arkeen kabacdi wasiirka ay ka xeesteen wasiirka ay wateen marka macnihi ciidanka waxaan loo sheegay annaga jugta culus ee SMC in ciidanka markii shacabku ay gadoodeen xariga dacarkuus ay ka gadoodeen la soo daayay kadib waxaanu maqalnay in ciidanka walaweyn ay soo gaareen ee danab loo sheegay shabaab in magaalada uu qabsaday warkaasi macnihi ma jiraa mise ma jiro ha sax waay واجرا وركاس واجرا صحبا وركاس ايتو وسير كان ده حقوق سوغي وقال كيني بلد دوغلي جايين وزيركا مجرا قف قد معني كرا او ان لا هدلي كرنو اما كودو اما هدلي كرا او شعبك كميدا ها وين جيران كسو ها الو الو السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ولا وين سيدي حالك يا دوهامانت والله ولو وين حالك يا هدي انا قد لا اقدر والله ما اطلع
waa la barakacsanahay shacabka ciyaalka dadweynihii odayaashii wax fadhiya ma lahan dhibaatadan intay ka socotaa marka idinku ogaalkeen haddaad tihiin shacabka walloweyn dhibaatadan waxay ka socotaa wasiirka wasiirka cumar eenuu saandheer iyo koosto marka iyaga hadda kolley magaaladii mas-uulka ah ee guddoomiyihii degmadana ma arkayse baydhabo mailan ayuu ku sugan yahay macnihii iyagu ma arkayse macnihii dadka ma difaacayaan miya dad ee difaacaya male waxa oo dadka oo u horhaayaba ii kabaay marka idinku shacabka haddaad tihiin ma arkayse macnihii iyagaad u eersanaysaan dhibaatada dhibaatada idinku dhacaysa oo salbalaar ka socota ha wasiir iyo koosto waaye wasiir iyo koosto waaye waxaa qaskaa la wada anaga idinku shacabka ma la kulanteen ciidanka dalabkaa noo imaaday ya ku soco haye ciidanka dalabkaa noo imaadeena israacayna beledoogda ee isla jiraan okay idinka shacabka macnahi wasiirka cumar axmed iyo guddoomiyaha kusimaha ee koosto ma la kulanteen shacab ahaan macnihii dhibaatadiina ma u sheegateen sidaasaan rabnaa sidaasna naga daaya ma dhahdeen haa waa dhahna waa dhahna boqol maraa dhahna haye maxay idinkugu jawaabeen waxayna ugu jawaabeen malaha wallaahi okay hadda macnihii magaalada jawigeeda siduu yahay jawigeeda hadda waa degan yahay hadda waa degan yahay wasiirka iyo guddoomiye kusimaha guddoomiyaha koostana waxay ku maqan yihiin miyaa bilidogle haa koosto waa joogaa kii kaleeta inuu saandheeray wasiirka bilidogle kusima kusimaha guddoomiyahana uu joogaa koosto hadda soma koosto wuu joogaa koosto okay dadka reer mailand shanta qaaradood idinka daawanaya oo idinka dhagaysanaya haddaad tihiin reer walloweyn baaqiina waa maxay ugu dambaynta baaqiina waxa waaye madaxweynaha inaa wasiirka oo alfash laga wado beledoogle hadda maadaama beledoogle oo kusugan yahay haddana laga wadaaba anaka aan rabnaa haddaa shacabka walloweyn aan ahna aad baad u mahadsan tihiin aad baad u mahadsan tahay taasi waxay ahayd ama kuwaasi waxay ahaayeen muwaadiniin u dhashay jamhuuriyadda barakaysan ee mailand gaar ahaan ee ka soo jeeda degmada walloweyn oo hadda si toos ah stuudiyaha s m c iyo jugta culus ee shanaad macnihii qadka telefoonka ku waraysanaya xaaladda walloweyn walloweyn sida runta ah waan idiin sharaxay walaalayaal ma arkaysa kuma sii dheeraan karo sadar cad su-aal ka dhan halgamayaashii u soo halgantay dhulkan mailand sida dacaarkuus oo kale sida ma arkaysa baabaleejo sida fu-aad oo kale sida macnihii maadow muuse suldaankaasi dhammaantood maanta waa la xiray waxaana loo xiray maxaad maalintii ciidda ahayd aad u taageerteen guddoomiyaha degmada maxamed siidow oo la og yahay taariikhda baal dahaba galay geesinimadiisii bannaanka soo dhigtay oo haddana dulmi macnihii inta loo kaxeeyey magaalada baydhabo hadda ku sugan jamhuuriyadda barakaysan ee mailand taasoo ka dhigan dadkan mayga nin walba oo usoo nuxsada in macnihii la siisiibo kuwa loo adeegsanayana ay yihiin kuwo mayga sheeganaya laakiin macnihii alqalbu qaa'ib aljismu jaa'is ah jismigii waa may qalbigiina saldheer iyo salballaara sida eenow oo kale sida koosto oo kale bal ilaahay baan idinku dhaarinay dacaarkuus oo caydiid kabala-aan ka saaray iyo farabadan iyo fadhi xume kabala-aan ka saaray walloweyn
sagaashameeyadii oo halgankiisii la og yahay, macnihii maantay macnihii in lasoo xirxiro oo la yidhaahdo maarkayse macnihii ebeledooglaha loo gudbiyo oo maarkayse xamraha loo sii gudbiyo oo dembiyo culus dusha laga saaro, maxaa loo jeedaa? Maayo dhammaanteennu dil toogashaan ku xukumannahay, ama isyeelyeel ama isyeelyeelin, may ma tahay dil toogashaa ayaa ku xukuman tahay, ama dadnimadaada muuji. Dardaarankeennase waxaa weeye inta macnihii dhabarka lagaa toogan lahaa, ilaan xabaddu markay dhabarkaaga taallo fulaynimay muujinaysaa nin cararaa inaad tahay, laakiin sujuudda lagaa toogto geesinimo waa. Kolley iyo kolleyba lagu dhaafi maayo. Waxaan leenahay dadka noocaasi koosto iyo eenow iyo kuwa lamidka ah umad yahay. Weliba waxaan si gaara ula hadlayaa kuwa ilmadeeta ay yihiin, kuwa laga yaabo in jufa ahaan ay ku difaacaan ka joogsada. Walla weyn muhiim weeye, maygo dhanaa muhiima, laakiin walla weyn laf dhabartii weeye. Waddo muhiimay ku taallaa, haddii iyada la qaramsado wax baay iyo bakool la yidhaahdo ma jiraayaan, walaa gadaan jiraynin, haddii aad i fahmi karaysaan. Marka niyow ma hadli karo, laakiin been baa sheegtay, iyo waxaas waxaa ka fiican waa kan: dacarkuus iyo xabsi ku jira, eenow iyo koosto ay geliyeen. Marka yay u shaqeeyaan, yay u shaqeeyaan. Ninkan maxamed deeq wata waxaan rajaynayaa reer amiin jeyso waaye, warkeenaa dhibaaya. Iska qulqul walaalkay, raalli ahaa waxba hadambaabin. iyagu wax kale ma dhihin. Guddoomiye maxamed siidow guul baysay dhaheen. Ma waan la dhihi karin Mukhtaar Roobow guul, ma waan la dhihi karin Jeneraal Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud guul, ma waan la dhihi karin Ustaad Cusmaan guul, ma waan la dhihi karin Sheekh Abuukar guul, ma waan la dhihi karin maarkayse macnihii ee maxamed siidow guul, ma waan la dhihi karin. Yaan dhahaynaa guul marka? Annagu ma salballaaraan guul dhahaynaa? Iyo saldheer wiilasha salballaar iyo wiilasha saldheer oo macnihi dhulkan aan u dhalan oo kusoo duulay, ma kuwaasaan ammaanayna? Shacabka iyagu ma kuwaasay ammaanayaan? 60 sanaa la ammaanaya iyagoona dul saarana, ma sidaasaa la doonayaa? Maxaa shacabka laga rabaa? Maxaa loo xirxirayaa? Maxaa xabsiyada loo gelinayaa? Maxaa loo dhibaataynayaa? Maxaa haddana markay kacdoon sameeyeen danab loogu dalbanayaa oo loo leeyahay shabaab baa magaalada soo weerartay si shacabkii iyagoo hubaysan macnihii shabaab loogu maleeyo oo dhegta dhiigga loo daro? Yay u shaqeeyaan? Xaggay u socdaan? Maxay rabaan dhaxalka ay reebi rabaan waa maxay? Dhaxalka ay reebi rabaan waa maxay? Dadka noocaasi walaalayaal, dhibaato aada u fara badan baa jirta. Dhibaatadana annagaa isku hayna marka, annagu baaritaan dheer markaan samaynay, macnihii dhibaatada ugu weynba dadka Maryland iyagaa isku haya. Walaalkaagii baa macnihii garbaha ku qabanaya, isagiiyaa raba in ma arkayse macnihii aad dhimatid nolosha waxaa diidan oo jidadka leejada wax ka qaata oo yuukada kula jiraba kuwa annaga naga dhashay waa xaqiiqada. Markaan idiin sheegno habeen iyo maalinna ummaddan waa loo soo tashanayaa sidii loo baabi'in lahaa, waayo dadka iyagaa ugu badan, dhulka ugu fiican iyagaa leh, si loo tirtiro dhulkooda loo qaato ayaa habeen iyo maalin laga shaqaynayaa. Haddana mid annaga macnihii naga dhashay oo macnihii dubka naga sheeganaya oo laakiin ama gabar la siiyey ama si xun loo yeelay ama macnihii dhadhamo yar la siiyey
ayaa ma arkaysay macnihii 24 saacadood oo dhulkiisii macnihii qabbaan uga ah kuwo kale oo ma arkaysay ku soo duulay ayaa ma arkaysay 24 saacna haysta. Marka ummadda Maylan waxaa loo baahan yahay war aabbaha hadduu yahay dalka hadduu khatar ku yahay la qabto, ha la sheego, ilaahay ka cabsada. Haddii kale ma sii jiraysaan munaafiq inay la dagaalantoaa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 
بأن تنزل عليهم كتابا من السماء فتتبع
فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلظ بل قطع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما تركوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل نصره الله إليه وكان الله عزيزا حكيما وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وبدله عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما إنا أوحينا إليك كما أوحينا من بعده أوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما لكن الله يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله فضلوا ضلالا بعيدا إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا